anigoo ka wakiil ah guddiga qurbajooga ee dalada horumarinta gobolka awdal waxaan ku wareejinayaa mas-uuliyaddii iyo furihii ee ambalaaska guddoomiyaha gobolka. guddida dalada horumarinta gobolka awdal ayaa gaadhi ambalaas ah oo dhammaystiran oo ay ugu talagaleen in uu adeego deegaanada ruqiya qardhiile ee ka tirsan degmada Baki. Waxay maanta si rasmiya ugu wareejeen bara saabka gobolka awdal oo uu weheliyo madaxa caafimaadka xarumaha aasaasiga ee gobolka. munaasabad loo qabtay wareejinta gaadhiga ambalaaska ayaa ka qabsoontay MCH-ka deegaanka Ruqi, waxaana ka soo qayb galay maamulka heer gobol, madax ka socotay wasaaradda caafimaadka maamulka degmada Baki, mas-uuliyiin, xildhibaano, culimaawdiin, waxgarad, bulshada deegaanka iyo guddida dalada horumarinta gobolka awdal ee iyagu ambalaaskan ugu deeqay deegaanka. waxaana ugu horeyn hadalka iska daba qaatay guddoomiye ku-xigeenka dalada horumarinta gobolka awdal, Mahdi Ibraahim Wacays, Aydiid Muumin Yoonis oo ka mid a mas-uuliyiinta dalada, iyo Hodan Ceelaabe oo ka mid a dhallinyarada dalada. waxayna faahfaahin ka bixiyeen waxqabadka dalada iyo muhiimadda ambalaaskan maanta ay wareejinayaan. ambalaaskan waa ambalaas dhammaystiran, wax ka maqan ma jiro. wixii ambalaas caalami uu lahaa oo dhan buu leeyahay, oxygentii baa ku jirta, BB waxaale wixii looga baahnaa oo dhan baa ku jira. marka ambalaaskaasi sidaas waa wuxuu u gaar yahay oo aan u soo iibinay MCH-kan Ruqi iyo inta uu adeego. marka dadweynaha reer Ruqi waxaan kula dardaarmayaa, siduu Caydiid sheegay, waxaan kula dardaarmayaa ambalaaska inay ka ilaashadaan wixii waxyeelaynaya dad bulshada. qof iska xun waa laga yaabaa inuu yimaado, laakiin waxaan idin kula talinayaa idinkoo wada jira oo aan hebel iyo hebel u eegin inaad ambalaaska ilaashataan. wixii idinka awood bataana dee dowladdi baa joogtaa, dowladda kala kaashataan. marka ambalaaska sidaa u ilaashada, dadweynaha reer Ruqina waxaa leeyahay ilaahay idinku anfaco, dad walaalihiina oo weliba xaaladda ay ku jiraan ilaahay ogiyo, iyagoo guryo ku xiraysan oo korona uu guryo ku xireeyey ayay lacagtaas soo bixiyeen. runtii waa markii ugu horreysay ee aan imaado maanta Ruqi, waxaanan la kowsaday farxadda maanta iyada ah ayaan iyada la kowsaday. kolley anagu maanta waxaan ka wakiilahay dalada horumarinta gobolka awdal qaybteeda Yurub ayaan ka socdaa ka wakiilahay. daladu wax badan ayay soo qabatay, waxaa ka mid ahaa MCH-kii jaraar horte, madarasadii jaraar horte, waxaa ka mid ahaa berkadii aanu ku qodnay qardhiile, heelbooskii qardhiila ka mid a, waxaa ka mid a madarasadii aan ka dhisnay cagaar weyne, waxaa ka mid a iskuulkii aanu ka dhisnay cadmadooni, waxaa ka mid a miskiidkii aanu ka dhisnay duud weyne. maantana waa idinka arkaya waxaanu keennay ambalaas, ambalaaskaasna wuxuu ka tarjumayaa markaanu raadinay waxaan ogaanay baahida keliya ee maanta deegaankan ay qabaan inay tahay ambalaas. sidaa daraaddeed baan ambalaaskan aan u keennay. waxaad moodaa ambalaaskaas inaan asiibnay halkii loogu talagalay, lacagta idinan gelinay, waayo markuu halkaa ka soo baxay maanta gaadhiga ambalaasku magaaladu dhan ba daba yaacaysay. taasna waxay ka turjumaysaa baahida markaa magaaladu ay u qabtay ambalaaska ayay ka turjumaysa. waxaan u ducaynaynaa dhammaan dalada horumarinta gobolka awdal guda iyo dibadba meel kastoo joogaan, waxaan aada u salaamaynaa ugu ducaynaynaa guddoomiyaha dalada Mustafa Cumar Suldaan oo ah madaxa daladan oo isagu mar kasta ah qofka ka dibadda jooga iyo ka dalka jooga intaba isku xidha, una howlan oo u heelan oo had iyo jeer u taagan siduu dadkaas isugu xidhi lahaa. waxaan leenahay dhammaantiin jasaakallaahu khayr, ilaahay meeshaad ka soo saarteen wax ka khayra badan ha idinku bedelo. idinka reer Ruqi ahaana waxaan idin leenahay ilaahay ambalaaska kii aad ku manaafacatasaana idin anfaca, allah iniga dhigo. geestooda waxaa iyaguna soo dhaweeyey gaadhigan ambalaaska dadka deegaanka iyo madaxa MCH-ka Ruqi. boqolkiiba boqol waxaan see u mahadnaqanaa warniga ragga baabuurka noo soo iibiyey, waxay soo siiyeen allah u barakeeyo, iyagana allah barakeeyo, walaalahayana allah ilaahay caafimaad iyo barwaqo allah siiyo. dowladdaan anugu hal leahay war inta noo hadhay dowladdii macnaha ambalaaskani baahida aan u qabnay tu la soo sheegi karan maaha, baahi aada baan u qabnay. nimankii soo bixiyey waxaan leenahay iyaga jasaakallah khayr, ilaahay jasanaadka ugu daro, wax fiican bay soo bixiyeen, walaalahood wax fiican bay soo tareen. waxaan leenahay iyaga jasaakallah khayr baan leenahay. waxaan leeyahay qolada muxuu ahaa ambalaaska noo keentay ee muxuu ahaa qurbajoogta iyo dalada horumarinta gobolka ee ku fikirtay inay noo keento ambalaaskan. waxaan leeyahay baahiyihii aan qabnay way asiibeen. anigu magacaygu yahay Hibe Maxamed Cabdulaahi, ahna madaxa MCH-ka Ruqi. haddii aan information ka bixiyo ama warbixin baahida loo qabo horta runtii ambalaaska dhowr jeerna waan ka hadalnay
aad bay horta ugu mahadsan yihiin walaalaha muxsineynta ah ee soo dhiibay. Waxay kuna hadalka iska daba qaatay xildhibaan Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Baki, Sheekh Cumar Gure oo ka mid ah culimaadiinka gobolka, xogayaha degmada Dila, mayor ku xigeenka degmada Baki iyo mayorka degmada Baki, waxayna dhammaantood u mahadceliyeen dalada horumarinta gobolka Awdal ee maanta ambalaaskan ugu deeqday deegaanka Ruqi iyo Qardhiile. Waxaana yidhaahdeen shucuurta iyo dadweynaha ka aragteen baahida loo qabay ama sida loogu faraxsan yahay, waxa la yidhi macnaa waxay indha arkayaan bay ilka gooyaan. Waa baahiyihii awal aad wadeen tii ugu muhiimsanayd baan odhan karaa tani, iyagoo aanay kala dhicin oo ay dalada awalba baahiyaha xogogaal u ahayd ay ka qaban jirtay mataqaanaay gobolka laga soo bilaabo mataqaanaay cadma dooni ilaa siimadeynta u dhaxaysa. Waxaa ogtihiin dalada halkana laynooga sheegay waxyaabihi ay ka qabatay. Tanina waa mid ka mid a waxyaabihii ay qabanaysay oo horumarka qodobkii ugu muhiimsanaa ah. ilaahayna wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayr taamuruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar. Waa in laynaga helaa dad khayrka dadka ugu yeedhaya. Arrinkan waa khayr weeyaan. Cidda ka soo qabkashaana horta ajri eegto ilaahay weydiista ajri. Meelahan oo kale ilaahay baa lagu xusayaa, nebigaa lagu salleeyaa calayhi salaatu wasalaam. Qurba joogtu khayr allaha siiya way shaqaynayaan, aad iyo aad bay u shaqaynayaan. Mar walba la odhan maayo oon qurba joogtu waxaha qabato, laakiin dadka deegaanka anigu la hadliyo oo weliba aan ka mid ahay, dadka deegaanku haddii iyaga laftoodu ay isku tashadaan waxbay qaban karayaan. Haddii maanta wax laysku dardaro oo wax laysku geegeeyo wax badan baa la qaban karayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradani jahliyaddan qurba jooga u badan ee horumarinta Awdal ayaan u mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa iyaga laftooda waajib bay qabteene, laakiin waxaan ugu mahad celinayaa kuwo lamid a oo qurba jooga oo reer ka wada tegeen oo aqal ka wada tegeen ayaa ag fadhiya oo been iyo khiyaali kale uga soo sheekaya dadka ay ka tegeen. Hadday iyagu markaa ku guulaysteen intay reer hebel iyo uga sheekayn lahayn dadkoogii inay wax taraan oo ay wax muuqdo taraan, waan uga mahad celinaynaa. Mahad badan iyo duco badan dalada horumarinta gobolka Awdal oo mashaariic badan ka qabatay degmada Baki, horta waan u ducaynaynaa. Mashaariicda qabteen aad bay u fara badan yihiin. Ambalaaskan waxa weeyaan waa mashruuca kii u dambeeyey qabanaya, waxyaa qabteen kii u dambeeyey. Allah ka jisaasiyo halkay ka soo saareen xoolaha faraha badan, lana wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Dankooga iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta kale ah, isguduwaha wasaaradda howlaha guddulka iyo guriyeynta gobolka Awdal iyo madaxa MCH-da gobolka Awdal. Waxaana yidhaahdeen anagu joognay MCH-ka magaalada Ruqi iyada oo guddida horumarinta maxaa kure dalada horumarinta gobolka Awdal, guddigeegii qurbajoog iyo qulqulchoogba ay ku dhan yihiin halkan, oo ay ugu deeqeen MCH-kan maxaa kuraday ambalaas ay ku baxday lacag ku dhowaad $25,000 oo loogu talagalay inuu MCH-kan iyo dhammaan deegaanada ku hareereysan maxaa kuray u adeego haddii alla yidhaahdo. Runtii daladu waxyaabo badan oo hore ayay maxaa kuray soo qabatay oo MCH-kan furitaankiisii ay qayb weyn ka ahayd, iyada oo aanu mahadnaq gaara u jeedinayna hay-adda Camud Foundation oo lahayd bilowga dhismaha maxaa kuray MCH-ka magaalada Ruqi. Maanta waa maalin weyn, waxa weeye maxaa kuraday waxa loo keenay MCH-kan iyo deegaanada ku hareereysan ee uu adeegi doonaba ambalaaskaasi. Runtii ambalaaskan maaliyaddiisa waxa bixisay walaalaha muxsiniinta ah ee ku bahoobay dalada horumarinta gobolka Awdal oo qulbajoog iyo qulqulchoog ba iskugu jira. Waxaan leenahay dhammaantiin miisaanka xasanaadka Ilaahay inaygu daro. Laakiin ka wasaarad ahaan annaga wasaaradda horumarinta caafimaadku maanta farxad bay noo tahay in ambalaaska ay keeneen dalada horumarinta gobolka Awdal inay u keeneen Ruqi, kaasoo baahi weyn loo qabay oo u qabay degmadu ay u qabtay. Kolley waxa weeye wuxuu qaban doonaa serviskii aan ugu talagalay wasaaradda caafimaadka ugu talagashay inuu ka qabto degmada ayuu ka qaban doonaa. Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo gebagabeeyey bara saabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin oo ka gudoomay dalada horumarinta gobolka Awdal gaadhi ambalaas ah oo lagu wareejiyey, waxaana uu ku sii wareejiyey wasaaradda caafimaadka. Bara saabka gobolka Awdal ayaa u mahad celiyey dalada. insha allah waan kaa gudoomay, allah ha noo barakeeyo, idina miisaanka xasanaadka allah idinku daro. aniguna waxaan ku sii wareejinayaa wasaaradda caafimaadka oo madaxii MCH-da uu inagala joogo gud igala wareegagaasa.
waxa farxad ka aragay si lahayd maanta dana iyadoo aan ambalaas la wado inaan ka qayb galo la soo wareegidiisana farxad gaar ah ahayd way ku mahadsan yihiin dalada horumarinta gobolka awdal oo kullay intii aan gobolka joogay niman aad u dhaqdhaqaaq badan oo hawlo badan gobolka ka qabtay ah aad baan ugu amaanayaa dalada horumarinta gobolka awdal ee maanta wareejisay gaadhigan ambalaaska ayaa horay deegaanadaas uga soo fulisay mashaariic dhowr ah oo ay ka mid yihiin dhinacyada caafimaadka waxbarashada iyo biyaha